warbixin lasoo saaray ayaa muujinaysa in madaxweyneyaasha mareykanku ay horay usii hayaan warbixino sirdoon oo ku saabsan dhaqamada dabeecadaha iyo heerka fahamkooda siyaasadeed hogaamiyaasha afrika ka hor intaaysan la kulmin madaxweynaha mareykanka arintaasi ayaan idiin haynaa warbixin ku saabsan ay kusoo dhawaada ha noolaato aniguna waa ayaanla xuseen cabdi hay-adda sirdoonka mareykanka ee layidhahdo c i a ayaa warbixin ay soo saartay lagu sheegay inay ka caawiso madaxweyneyaasha mareykanka in ay sii ogaadaan macluumaad sirdoon oo tayo sare leh oo ku saabsan hogaamiyyaasha afrikaanka ah ee booqanaya aqalka cad ee maraykanka dokumeentiyadani ayaa la sheegay inay bixinayaan aragtiyo ku saabsan ujeedooyinka la xiriira dabeecadaha iyo xiriirka hogaamiyaasha iyaga oo ka caawinaya madaxweynaha mareykanka go-aan qaadashada istraatiijiga ah iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee mustaqbalka kala dhexeeya afrika fikraddan ayaa la sheegayaa inay soo baxday xilligii madaxweyne kenady kadib markii uu muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay warbixin sirdoon oo la siiyey ka hor kulan uula lahaa hogaamiyaal afrikaana madaxweyne kenady ayaa dabeecad ahaan la sheegay inuu aada u danayn jiray oo muhiimad weyn uu siin jiray diblomaasiyadda shaqsi ahaaneed gaar ahaana marka uu la kulmayo hogaamiyaasha afrikaanka wuxuu u baahnaa sirdoon tayo sare leh oo ka taageera arrimaha gaarka ah E warbixinta booqashada madaxda shisheeye ay ku tagaan mareykanka ayaa muddo badan la sheegaya in isbeddel lagu sameeyo iyadoo hadda la kordhiyay adeegsiga hal abuurka caqliga macmalka ah oo kordhiyay macluumaad yaableh inkasta oo bini aadamku yahay weli kan ugu muhiimsan ee loo adeegsado sirdoonka walow ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin warbixinada iyo falanqaynta oo aada u yar marka laga hadlo gobolka saxaaraha ka hooseeyaee afrika ayaa haddana dokumeentiyadani waxay aada muhiim ugu yihiin madaxweynayaasha mareykanka oo ka yaabsada madaxda afrikaanka ah markaay la kulmayaan marka laga hadlaya gaar ahaan dalalkooda arrimaha gudaha iyo xitaa arrimaha shaksiga ah oo laga yaabo in si gaar ah ay hogaamiyyaashu uga sheekaystaan muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne jimmi carter ayaa la sheegay in muhiimada qoraaladani aada loo kordhiyey gaar ahaan iyada oo ka caawinaya carter inuu hago marka laga hadlo wada xaajoodyadii shirkii aaqooa iyid ee camp david inti uu xilka haya madaxweyne ronald regan waxay warbixinadu gaareen heer cusub oo aqoon iyo xirfad lagu kordhiyey taas oo ka turjumaysa xiisaha regan uu u qabay inuu fahmo dhinacyada kala duwan gaar ahaana uu aad u dareen jiray xagga bini-aadnimada ku salaysan arimaha siyaasada dibadda qoraallada booqashada ee waxtar kale waxay koobayeen shan arimood oo muhim u ah madaxweynayaasha maraykanka taasoo ay ka shaqeeyaan khubarada ka tirsan c i e da ka hor madaxweynuhu intuusan arkin hogaamiyaasha afrikaanka aragtiyo ku saabsan dabeecadaha iyo taariikhda shakhsiyadeed ee hogaamiyaha aqoonsiga waxa uu hogaamiyuhu ka rabo kulamada uu la leeyahay madaxweynayaasha maraykanka falanqayn ku saabsan siyaasadda amniga iyo xaaladda dhaqaale ee dalkiisa macluumaad ku saabsan mowqifkiisa siyaasadeed ee qadiyadaha maraykanka haddii ay jirto dhalaecayn suurtagal ah ee siyaasadeed oo laga yaabo inuu madaxweynahaasi qabo ama hogaamiyahaasi aaminsan yahay saadaalinta in hogaamiyaha ama dalkiisu ay ka gudbi karaan caqabadaha soo socda ee laga yaabo inay mustaqbalka dhacaan qodobadaasi waxay siinayaan madaxweyneyaasha maraykanka falanqayn qoto dheer oo ku saabsan hogaamiyaasha shisheeye si ay u fahmaan dhaqanka iyo dabeecadaha qofka ay la kulmayaan oo ah waxa ugu muhiimsan intaaan wax kalaba laysla fahmin waxaa ka mid a falanqeynta xaaladda siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee wadankiisa suurtagalnimada dhaleecaynta siyaasadda ee maraykanka iyo mowduuca xasaasiga ah ay tahay in laga fogaado inta shirku socdo ee laga yaabo madaxweynayaasha afrikaanka ah inaysan jeclayn in lagala hadlo waxaa saadaal laga bixinayaa oo ay c i adu sii darsaysaa horumarka mustaqbalka ee hogaamiyaha iyo wadankiisa qorallada sirdoon e lasii siiya madaxweynaha ayaa lagu sheegay sidoo kale in madaxweynaha ay tahay ujeedka laga leeyahay in loo diyaariyo wada hadallo adag iyagoo iftiiminaya arrimaha suurtagalka ah ee khilaafka sida ibrahim abudigi suudan oo la sheegay inuu kasoo horjeeday taageerada mareykanka ama sidoo kale samuel dohi liberia oo isna ka caraysan xaaladda dhaqaalaha muuqaalka mustaqbalka ayaa laga sii hadlayaa qeybtani waxay saadaalinaysaa horumarka mustaqbalka iyo waxa ay uga dhigan tahay danaha mareykanka iyadoo mararka qaar la tilmaamayo qataraha sida dareenka ka dhanka ah galbeedka ama xiisadaha ka jira gobolka qiimeynta falanqeynta ayaa lagu sheegay waxtarka qoraaladu inay yihiin in muhiimada ugu weyne ay tahay in madaxweynuhu natiijo wax ku-oola ka keeno wada wa hadallada guulaha la xusi karo waxaa ka mid a in madaxweyne nixon iyo kassinger oo wasiir ahaa ay si istaraatiiji ah u ammaaneen madaxweynihii mabutus ee kaseekooda d r c iyo madaxweyne carter oo si wax ku-ool ah ula dhaqmay madaxweyne sangoorkii senegal farsamooyikaasi waxay wax badan ka xoog badnaayeen waxyaabihii kale oo dhan qoraallada booqashada ee ci ied u diyaariso madaxweynayaasha maraykanka ka hor kulamadooda afrikaanka waxay ka kooban yihiin sida la sheegay fahamka siyaasadeed ee hogaamiyaasha iyo fahamka awooda ay wax kaga qaban karaan howlaha maraykanku dareynayo taas oo macnuhu yahay in hogaamiyo walba lasii darso fahamka waxa lagala hadlayo iyo awoodda u leeyahay fulinteeda warbixintan lasoo bandhigay ee c i e da waxay muujinaysaa in kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynayaal badan oo afrikaan ah ay kula kulmeen madaxweynaha maraykanka tan iyo muddo dheerna soo jirtay inay qiimo weyn ugu fadhiiso maraykanku inuu aada u fahmo dhaqanka iyo dabeecadda hogaamiyaha iyo sidoo kale xaaladda dhabta ee ka jirta waddankiisa taasina waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in maraykanka laftiisa wax badan oo ay ku hadlaan hogaamiyaasha ay la kulmaan inaysan qaadanin maadaama ay uga xogaalsan yihiin awwarbixintaas <muchas> inta aya kudhantahay <muchas> <muchas> intaynu markale kulmi doono waxaalenahay nabadaasalaam calaykum waramatullaahi wabarakaat waa ku maasan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa hanoolaato ujeedkeennu waa karuqaadadda wacyiga iyo wacaalka bulshada soomaalida ka qeyb qaado oo rayigaaga nagu biiri qof aan ogeyn wix lasoo maray ma xallin karo wax taagan mana fahmi karo wax soo socda aaa